waxaana jira xaalado fara badan maanta waxa la yiri la xisaabtanka xukuumadda sida dastuurka iyo xeerosaadku waa qabaan waa sax laakiin waa goorma wasiirka amniga fadhiya hadda wasiirka amniga waxaan leenahay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha oo ay tahay horta inay la fadhiistaan la soo xisaabtamaan hadday arkaan in golaha looga baahan yahay inay golaha uga yeedhaan ajendaha ka bixin inawaana dalashiido ajendaha ka bixin kaaga dhamayso waa dhamaynaya guddoomiye sababta ay daaran tahay weeye maanta wasiirka fadhiya mana diyaarsana su'aalo la weydiiyo haddaan cid gaar oo loo xilsaaray ayna soo diyaarinin oo aan hab lahayn wasiirku inuu halkan lagtar ka jeediyo oo jeediyo keliya maayn hadday la xisaabtan tahay taas waxaan u aragnaa mudane guddoomiye marin habaabin wasiirkuna maanta meex wax hawla oo halkan u yaallaa ma jirto waxaan rabaa halkan inaan akhriyo soo jeedinta xildhibaanadu ay soo jeediyeen mudane guddoomiye ujeeddo soo jeedin wax ka bedelka ajendaha golaha baarlamaanka maanta ay tahay bisha julaay 8 2023 mudane guddoomiye salaanta islaamka kadib annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka ee magacyadoodu ku lifaaqan yihiin soo jeedintan kadib markii aan aragnay ajendaha golaha baarlamaanka federaalka taariikhda 8 7 2023 waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajendaha golaha isla xisaabtanka iyo habsami u socodka howlaha golaha shacabka mudane guddoomiye sidaad la socoto habsami u socodka maamulka golaha waxaa ka jira tabasho xooggan oo ay xildhibaanadu qabaan sidaas darteed waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay in maamulka mudane guddoomiye gacamada ama banaanka loo saaro ama la gaabiyo sidaas daraaddeed waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay in maamulka golaha lagu soo celiyo u hoggaansanka dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka ugu dambayn waxaan kaa rajaynaynaa inaad naga aqbashid soo jeedintan oo waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka qodobadiisa 25aad farqada 3aad qodobka 74aad farqada 3aad xarafka e magacyada waa 30 xildhibaan haddaan akhriyayo iyo haddii kale mudane guddoomiye meeshan waxaa fadhiya golihii baarlamaanka golaha baarlamaankuna macnihiisu waxa weeye waa golihii shacabka soomaaliyeed wakiilka ka ahaa waxaana jira xaalado fara badan maanta waxaa la yidhi la xisaabtanka xukuumadda sida dastuurka iyo xeerosaadku waa qabaan waa sax laakiin waa goorma wasiirkii amniga fadhiya hadda wasiirka amniga waxaan leenahay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha oo ay tahay horta inay la fadhiistaan la soo xisaabtamaan hadday arkaan in golaha looga baahan yahay inay golaha uga yeedhaan ajendaha ka bixin inawaana dalashiido ajendaha ka bixin kaaga dhamayso waa dhamaynaya guddoomiye sababta ay daaran tahay weeye maanta wasiirka fadhiya mana diyaarsana su'aalo la weydiiyo haddaan cid gaar oo loo xilsaaray ayna soo diyaarinin oo aan hab lahayn wasiirku inuu halkan lagtar ka jeediyo oo jeediyo keliya maayn hadday la xisaabtan tahay taas waxaan u aragnaa mudane guddoomiye marin habaabin wasiirkuna maanta meex wax hawla oo halkan u yaallaa ma jirto qodobada faahfaahintooda iyo qodobada lagu xadgudbay marka mawduuca la dhex galo ayaan faahfaahin doonaa waa mahadsantahay guddoomiye axmed xasan xildhibaan luul ibraahim cumar xildhibaan farxiya maxamed cabdi xildhibaan saadiq cabdulaahi cabdi xildhibaan cadar cali maxamed xildhibaan maxamuud axmed geesood xildhibaan faa'ise maxamed jayte xildhibaan cali maxamed aadan xildhibaan maxamed cabdiraxmaan xildhibaan caynaan sheekh xuseen xildhibaan cabdikariin cumar raasin xildhibaan aweys xuseen xildhibaan cabdirashiid maxamed nuur xildhibaan qaasim cilmi saad xildhibaan faadimo faarax xildhibaan raysal qorane xildhibaan cabdirasaaq cabdullaahi ciid xildhibaan cabdirashiid maxamed xidig xildhibaan cabdiraxmaan axmed gurays xildhibaan maxamed abuukar cabdi xildhibaan maxamed xuseen xildhibaan maxamed
خيرو محمد، حلبان يوسف، حسين جمادين، حلبان عبد الناصر، حاتي حلبان محمد الدب، قود حاتي حلبان عبد الرزاق حسن، شاكر حلبان داهر عمين جسر وما حسنتك. بشارو بشارو إنه كجوابي نباهي دمع ميشينا وحان نغو بشارينا إن اي بي اس موبايل بانجنا بلوغو سوكر ريا ديگا عصوب اديگا عصوبة ان سوكر ريا واحا كمدا لوكل بانج ترانسفير اديگا وحاو كو سهل ان سيفوز او دك دقل عقو ديري كرتي درا مان بانجي دا دالكا اديگو استعمالي تلفون كاقا عانتا انترناشنال بانج ترانسفير اديگا وحاو كو سهل ان العقو ديري كرتي بانجي دا ديبا داقار هانكو دالكا كينيا اديگو استعمالي تلفون كاقا عانتا موبايل مونو ترانسفير adeegan waxa ku sahlan inaad si toos ah lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money, and Telkom. IBAN information waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tagin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududeynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguna soo diri karo lacag kala duwan. Facility information adeegan waxa ku sahlaya inaad si fudud ula socon karto معلومات كاغل حريرة مال قلنتا يديمها كان اوغان كرتو الراغي دادي وقدم بيه إيه اللعاق بحنتا إيه حلية دالعاق بحنتا كوما ملوح السابتا دا سيدكو قهبونا ديقو استعمالي اي بي اس موبايل بانجين كو دورة سهلانان ديقلك سيمي امانو كالسو دا جوجل بلاي اما بستوركا كو حرنو اي بي اس بانج.